nabada iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina aato meel kasta oo aad joogtaanba waa anigu ah cabdillaahi maxamed cali oo idinle waa mar kale iyo kulanti kale oo aynu ku kulmino halkan oo aan kaga hadli doono arrinta la xidhiidha waata ugu weyn ee indhaha dhagaha lagu hayo oo ah ciyaaraha ka socda dalka qatar waa koobkii adduunka ee kubadda cagta ay weliba rag midhan dheelayaan oo aan dumar ku jirin dumarkuna ay aada ula hayaan qaar badan oo ka midina ay u damaashaadayaan guulaha ay soo kala hoynayaan kooxaha ragga ka kooban ee koobka adduunka. Koobkan adduunka oo ah ka sidii weyn loo daawado marka loo eego ka dumarka oo ka ragu ku haysto dumarow, taxaajadaasina waa mid halkeeda. Laakiin ciyaartan waa ciyaartii ugu qiimaha badnayd oo lagu tilmaamay inay tahay ciyaartii kubadda cagta ugu horreysay ee dal marti gelinaya shuruudo isagu leeyahay oo ku aroora dhaqankiisa iyo diintiisa in qaarkood meelaha qaar lagu cabiro. ciyaarta ka socota dalka qatar, inkastoo qatar caawa noqotay kooxdii ugu horreysay ee taariikhiyan kooxahii marti geliya ciyaaraha kubadda cagta ee calaaduul uga baxa ee laga badiyo, oo ay taariikhda ku gashay inay noqoto tii ugu horreysay iyadoo aan gaadhin marxaladda koowaad marka laga yimaado tan labaad oo ah isrebreebka sideedda kooxood ee ugu dambeeya, ayaa haddana ay taariikhda ku gashay qatar martigelinta iyo qaabka ciyaaraha loogu qabanayo dalkaasi qatar oo in badan oo ka mida soo jiitay marka loo eego arrimaha ay qatar shuruudda ka dhigatay oo ay ku heegsan tahay boqolkiiba boqol, isla markaasina ku muujinayso islaamnimada iyo carabnimada dalkaasi oo ah dabcan inay diidaan dhaqamo dhinaca reer galbeedka ka jira oo aynaan halkan kaga sheekayn karin. Laakiin aan u dhaqaaqno dhinaca taariikhda ku aroorta barnaamijkan aan dooneynaa kusoo qaato oo ah arrinta labada kooxood ee ugu xamaasada badan waa labada kooxood oo ciidamo inay ku dagaalamayaan oo kala waa dalka Mareykanka iyo Iiraan oo caawa oo bisha 29 ama 30 soo gelayo isku wajahaya dalkaasi qatar iyagoo wada ciyaaraya ciyaartii kubadda cagta ee muddo 24 sannadood markii ugu horreysay ay ku kulmaan mar kale sannadkii 1989-kii ayaa kooxda Iiraan iyo Mareykanku dalka Faransiiska magaalada Lyon laydha daawashada ciyaartaasi Allaah cimrigeyga ha dheereeyay waan daawanayay. Waxay ka mid ahayd ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee la daawaday ee xamaasada geliyay dhinaca siyaasadda, yacnii dhinaca siyaasaddana siraaday. Waxaad moodaa in lagu noqday sannadkii 1989-kii magaaladii Lyon, markanse waa dalka qatar iyo dooxa iyo meel kaabiga u saaran dalka Iiraan oo aan kaba fogeyn oo kumanaan Iiraaniyiina la filayo inay isugu soo baxaan kana soo qayb galaan taageerada kooxdooda ku ciyaaraysa magaca iyo calanka Iiraan oo wajahaya calanka dalka Mareykan iyo kooxdiisa iyo taageerayaashiisa ku sugan. ciyaartan hadaba ayaa waxay tahay mid aad u xiiso badan oo marka loo eego sannadkii 1989-kii waxay ahayd mid xamaasadeedu ay cirka maraysay, laakiin waxaa dhinaca siyaasiyan la eegay inay markiiba dhulka isugu dhigeen si ciyaar qurux badan uga dhacdo dalka Faransiiska magaalada Lyon oo lagu qabtay ciyaartaasi, in dalka Mareykanka kooxdiisu ay ubax ku salaamaan kooxdii kale ee Iiraan. taasina waxa ay keentay in labadii kooxood ay iskacan qaadaan, sidoo kalena ay sawir wada galaan oo xamaasadii garoonka looga cabsi qabay ee gacan ka hadal inuu ka dhaco ay taasi dejiso. waa bilowgii ciyaarta. hase yaatee dalka Iiraan ayaa kabaha la dulmaray dalka Mareykanka kana badiyay ciyaartaasi oo si weyn u karbaashay, taasoo noqotay guul dalka Iiraan iyo dunida dalka Mareykanka neceba ay aada ugu damaashadaan. waa ciyaar xusuus leh sannadkii 1989-kii iyo magaalada Lyon oo Iiraan kooxdeedii ay garaacday kooxdii Mareykanka. sannadkan 2022-ka muddo 24 sannadood ay kasoo wareegtay oo haddana ku kulmeen weliba bartii bariga dhexe iyo halkii Mareykanka looga taag lahaa iyo duleedka dalka Iiraan oo qatar ah ayaa la eegayaa sida ay noqoto caawa ciyaartu. ani saadaasheedu siday la tahay dalka Mareykanka badinaya sannadkan, sababo badan ayaan ku salaynaya. waa kow, Iiraan 24 sannadood ka hor waxay lahayd koox adag oo muwaadiniinteedu ay yihiin ciyaartoyadeedu yihiin kuwo
aad u midaysan isla markaasina uu arkayay inay jihaad iyo dagaal kula jiraan dalka Mareykanka. 42 sannadood uul ka soo wareegtay ciyaartii Lyon ee Mareykanka iyo dalkaasi Iran. Sannadkan waxaad moodaa in kooxdoodu aanay aad u niyadsanayn waa kooxda Iraane, sidoo kalena bulshada Iraaniyiintu aad bay u qaybsan yihiin, waxaana badan mucaaradada iyo cabsida laga qabo kooxda Iran inaanay si niyada u wanaagsan aanay ula ciyaarayn. Laakiin kolley rag yar yaraysi ma leh, ciyaartu dhinaca kale isku rogi kartaa, Mareykanka laga badin karaa. Marka waxaynu eegnaaba waa ciyaarta caawa dhacaysa ee Iran iyo dalka Mareykanka. Maxaa ka hadhayba saacad wax laba ka hadhay qiyaastii, hayaay hoosta bay naga soo gashay. Ciyaartaas waa ciyaarta ugu adag ee Iran iyo dalka Mareykanka ee dhinaca siyaasadda marka laga eegayo, dhinaca xirfadda iyo marka laga eegayo kooxaha xariifiinta, taasi iyadu kooxa kale ayay noqonayaan. Waxaynu eegi doonaa damaashaad inuu ka dhaco magaalada Qatar oo uu calanka saddexda midab leh, cagaarka, caddaanka iyo casaanka, isla markaasina jamhuuriyadda la yidhaahdo Islamic Republic of Iran inay badiso, iyo calanka isaguna leh 12 xidigood ee casaanka iyo buluugga iyo caddaanka ka kooban ee dalka Mareykanku inuu noqdo ka xoog loolula caawa iyo wixii ka dambeeya. Waa 8 kooxoodii ugu dambeeyey ee isreebreebka ee u bixi doona wareegga labaad ee ciyaaraha Qatar. Aynu eegna ciyaarahaasi, taariikhdu waa lagama guraan. Waxaynu barbardhigi doonaa sanadkii 1998 iyo sanadka 2022. Waxaynu eegi doonaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Aad baad mahadsantiin.